asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenkii warka ugu dambeeyay baan soo qaadan doonaa waa ciyaar kusugistii oo caawa ciyaaro badan oo xisaab badan ayaa horteena jira waxaan idin doonaa war maxaa laga leeyahay Classico Real Madrid iska jir Barca iska jir Barca ahay war waa ku digaya wali waxaan u idin doonaa habeenkii ninkii Ronaldo ahaa iska dhaaf Manchester xitaa Portugal ba in laga saaray tabaan leeyahay xilli Portugal uu soo diyaarinayay dhacdada ugu weyneed ee maqaarka oo ah inuu soo baxan koobka adduunka ayaa waxa la leeyahay loogu ma la ciyaarsiinayo warwarkii ugu dambeeyay ee doonaa iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan kaliibsiga ciyaaraha Real Madrid oo looga digaya halaan sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Manchester iyo waliba suuqa kooxda Arsenal iyo kuwa kale saaxiibyaal idinku subscribe ka noo saar ku channel ku xusuul ku jiray share iyo like tan isku dirgana saaxiibka ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo rogo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jawhar Baydhabo iyo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga iyadoo caawa ciyaar xisaab badan jiraan oo kolay waa wariyaha si la yeelan ba jirin caawa Real Madrid iyo Barca koow iyo tan ka habeenimo wariyaha Maxamed oo waa tashdii ka hor ugu kor dhar tashanaya wariyaha Maxamed oo waa ciyaar darbiye seed yeeshay oo adiga habeenkii baad yaani 12kii ciyaar u qaar socodaad kasoo tagi jirtay waxaadna isdhiig jirtay waxaas waa wax saas ma aha blockade wayaani biriba gadaal xal laga seeriyay isdhiig jirtay wariyuhu seed ka yeelaysaa caawa Classico laakiin maxamed oo aad waxa taajab liga u dhufri jirtay oo ay ciyaarayaan Benfica waxa si ciyaaray xataa u dhufri jirtay waana 7 saac soo maxamed jirtay maxaa kugu dhacay maxamed oo ya ma soo maxamed waa klaasike niyo warma niyo laakiin niyo waa laakiin dibuhu ku niyad gelinayaan hadda ma aha mugta labada dhinac oo kaalmo lagu kala wareegsanaya ma ya maxamed adiga waxa iska dhaaf klaasik waa klaasik klaasik waa horta soo fiirsanays ciyaarta ama taaraysa maya maxamed marka hay waa yahay go'aan baa kamaanu gaaray midaas hadda uma ku kortashay barnaamij ilaa noo waxaan ogaa 6 saac marka la gaaray 12 habeen baan warkii iska soo ciyaamada jiray qaar ku waxaan dhig jiray war subaxii dib u kaga ciyaamada dhig jiray waa ka laakiin caawa jibaal weyn ma isugaya waa ku qaadanaya wadayaashi weynayday wariya wadayaashi weynayo kolay classic ba habeen ku la ciyaarayaayo oo ciyaar hataa Liverpool ba inuu jiri doonta oo runtii Liverpool ciyaartooda yana waxay caawo waxay ciyaarayaan waqti hore wayan caafimaad qabay ay u ciyaarayaan sida kuwan Jamal League xilligooda soo galay maaha ya war 23 sano koor ba isugu dambeysay hataa ma ogtahay Nottingham Forest oo caawo la ciyaaraya Liverpool iyo Nottingham Forest waxa isugu dambeysay inay kulmaan 23 sano koor waa April 1999 ka isugu dambeysay iyagoo caawo labadana kooxood ku kulmayaan wareega sadnimaadka oo Liverpool ayan hataa marna tagin xilliga uu kulab kooxdu joogo ya habeenkaas oo ay 99kii ciyaarta labadan dhinac ay ciyaarayeen laba ay ku dhamaatay oo waxay ahayd ciyaar aad u xiisad badan bay habeenkaas ahayd waa marka muddo dheer kadib oo waqti laga joogo caawa 23 sano ka hor isugu dambeysay labadan kooxood ayaa caawa isugu imaanay halka ka runtii iyadoo arkaysan waxay ahayd habeen Isniin bay ahayd oo 5 April iyadoo matax waxayna ahayd ciyaar Premier League bay ahayd oo runtii iyadoo habeenkaas ay ka soo qayb galeen 28,000 oo taageerayaal ah iyadoo kuwa ka watay ninkii la oran jiray Ron Atkinson Atkinson uu watay halka Liverpool habeenka ay u ciyaareen rag ku jiray Gerrard iyo Robbie Fowler iyo Michael Owen kaga ay u ciyaareen Gerrard Fowler baan habeenka tababaray Liverpool ahaa iyadoo ninka la yiraahdo Owen iyo Redknapp ay goolasho dhaliyeen habeenka waxa yeeshay Fowler qudii si fiican habeenka u ciyaarayo marka muddo dheer kadib oo 23 sano kadib bay labadan kan u ciyaarayaan iyadoo xataa caawa kooxda kubada cagta ay Liverpool la ciyaarayaan maxaaday Nottingham Forest ay doonayaan inay kuraasta qaar baneeyaan oo 97 kursi oo kamida garoonkooda ay caawa u baneeyaan yaani laguma fariisanayo macnaha waxa leeyahay caawa Liverpool reer aqraad baa loo fariisinayaa wala kari way reer aqraad lagu celinaa caawa macnaha wax balaayo wayaan reer aqraad balaayo loo daaraya caawa marka macnaha maadaama musiibadii Hellesport ka dhacday 89kii markay labadan kooxood ciyaariyeen ya sidaan oo kale bay ahayd ciyaar FA Cup semi-final bay ahayd oo Liverpool iyo Nottingham Forest ba ciyaaray 97 qof ayaa ku dhintay ciyaartaas masiibo ka dhacday iyo 766 ay ku dhiyaacmeen taqaana 766 qof kale ina ay ku dhaawacmeen caawa marka waxay leeyihiin kooxdan Nottingham Forest waxay leeyihiin caawa garoonkeena masiibada dhacday waxay ahayd 1999 bay dhacday waxay leeyihiin caawa 897 kuraas oo kamida kuraasteena caawa
waxaan malaf lagu fariisanay bay leen waxaan ku maamuseen bay dadkii macnaha ku geeriyooday shilka ka markay labadan isla ciyaarayeen marka waxay taas u fahmeen saabiina waxay leen caaw waxaan la arkay ba kuraas ku soo fariisanaya wari ay cid ayay awwal nin raad aqraadaynaya marka waa kaayo kullayna ciyaar adag bay habeen kamid tahay iyadoo klaasiko sidoo kale la ciyaarayo waana kulankii 249aad klaasiko oo ay labada ciyaarayaan iyadoo madrid iminku ay ahayd kooxdi ugu horeysay klaasiko hormartay 100 gool walina caa waxay doonayeen inay gaaraan 101 gool hayeesha barsha waa soo caafimaad ayaan tahay walow barsha ayaan hadda gool daro soo gaarin 12 ciyaar soo dhaafay hayeesha 5 ciyaar soo dhaafay labadan ciyaareena real madrid uu baabadinaysayo marka caa walaasi bay tahay laakiin real madrid waa u digaya real madrid waxaan leeyahay real madrid iska jir Barcelona lagama badin laba bil oo la soo dhaafay waa laba bil iyo biyo waa laba bil oo dhamaatay Barcelona lagama badin adiga ku taala Real Madrid adiga ku taala libaax qoyay bisna moodin haddii aad maleenayso Real Barcelona di Madrid ku ori jirto aad maleenayso iska jir caawa walow Real Madrid ayaan tan iska kacsan tahay laakiin Barcelona dhid waa soo caafimaadayo war tiimkii ugu fiicnaa Barcelona ciyaaray waa soo taawun ugu kala fiisana iska gambarigana waxay tahay macnaha Barcelona ayaan tan soo caafimaaday mujida waxaan kula mujida Xavi walaa wuxuu laga qabowey macnaha Shaafi ay maashan ciyaaro ma laneysan ninkan ninkan birigu maqaarka ciyaari jirna ku dhaleeli jiray ar dadka maanta maxay biroon isdibayaan war ya xaydad dadka maanta biroon ugu ciyaara ama garoomada ku jira mushaaraadka qaata sababta ugu kalifay inay buumada dhaqdo waa ka Shaafi biroon la soo maray waa iska socod jiray ya wala iska soconaa ma bal isdibay dadka maanta igoo ordayo dhididaya aysan wax qabsan karin ninkan maqaarku waa soo maray ni khatar badan buu ahaa marka Barca waxa leeyahay waa soo kacday Real ay ku taala laba bil Shaafi wax gool dar lama kulmeel u leeyahay mujid halaas ciyaar waa soo badinay umba afar fafar dhismida afar labo waka goolash way badnaayeen ogowna maali mal maxkamada klaasik sida buu soo ahan jiray qay allah klaasika ya klaasik sida buu soo ahan jiray waxay ahayd habeen bay ahaydo labada nin ee Messi Ronaldo ayna waaleen habeenka Messi dhalna Ronaldo dhalna Messi dhalna Ronaldo dhalna klaasik xilliga buu soo mar labada nin odaya ciyaari jiray hadda ma taqaana Messi kama vingiya ku soo haray iyo gaviya ku soo haray meesha adduunyo waaye la klaasiko waa klaasiko laakiin kulanka ragga buu soo lahaayo jabtar cusub ayuu klaasiko yeeshay qay laakiin maalin maalmaha kamida markaad ka salaagay saga sheekeyso waxaad leedahay allah klaasiko ragga soo maraya ya ronaldo nila dheero qatar badan waraa uu qabaa dan gool la dhimanaya iyo ni messi riyado oo dadkan iska dardaraya oo bini aadan xirfadiisu saafitaayo alla barxin habeenka maxaa habeenkan Ronaldo ayaa 22 daqiiqo gool dhaliyay kadib Messi ayaa barajay 7 daqiiqo kadib Messi ayaa ku daray 6 daqiiqo oo laba halka dhig baasha isla Ronaldo ayaa 6 daqiiqo ka dhigay 2-2 kala sirgaas soo mariya qayo walaba nin oday baa soo mariyo mid kale 6 jeer ugu dambeeyay hadrig laga dhaliyay klaasiko kuma yahay ciyaartu hadriga gaaray waxay ahaayeen Lineker 87 isaga ayaa kulkan hadrig ka dhaliyay Romario 94 u dhaliyay Evan Samorano sagashanti wuxuu dhaliyay Lionel Messi wuxuu dhaliyay 2007 Lionel Messi wuxuu dhaliyay 2004 Luis Suarez isna wuxuu dhaliyay 2018 hayeesh waxaad ogaataa ciyaariyahan Yurubiyaan ah oo tan iyo Lineker ma jiro hadri ka dhaliyay kulankan oo Yurub dhashay maxay Lineker Barca uu soo ciyaaray inkasta falanqaya ciyaaraha wayan Lineker Messi aad ugu dagaalamay u taageeraa Lineker 1987 isagoo Barca ciyaaray ayuu kulanka hadri ka dhaliyay laakiin wixii markaa ka dambeeyay Real America baa hadri ka dhalinay Evan Somorano kale iyo Romario kale iyo Messi iyo Luis Suarez iyo waxdan waxay ahaayeen rag reer America bay ahaayeen laakiin lixdii hadri ugu dambeeyay ee El Clasico laga dhaliyo ragga baa ka dhaliyay iyadoo Messi laba hadri ku dhaliyay ogowna 87 ugu dambeeyay ciyaarto Yurub u dhashay inuu kulanka 3 gool ka gaaro oo aan arki doona haday gaaraan heli labadooda caawa kooxood ay kala taageerayaan mujida caawa waa la fadhiyaayo gambarba yaala hey waxay kala taageerayaan kooxood way kala taageerayaan Messi muqtay waa legendkii Barca kan waa legendkii Real Madrid caawa klaasiko bariyaha laakiin labadoodu markay gambar rigtaan waxay gambarku u toosaa Ronaldo maxay yelee shanti El Clasico ugu dambeeyba Real uma badinaysay mar waxa Ronaldo garoonka yimaado daawada ciyaarto marka bariyahan Messi gambarka ka qaro gambarka ka qala dhacaya oo gambarkiisu ka qasaaray markuu u fadhi dhigto klaasiko hadda maalin maanu ciyaarin bii shaban u ciyaarin oo yar gabi wuxuu ku maqnaa adagu marka caa uu gambar dhiganaya Ronaldo uu gambar dhiganaya kulli ayaantan Ronaldo uu gambarku u toosamay Real Madrid oo badinaysa ayuu markasta arkaa mar mid kale waxa laga yaaban yahay ninkii 104 ka bilin ku fadhiyay Eden Hazard wararka doona hadduu caawisana caawu ciyaaro 6 El Clasico ayaa ninkan u dhaafay intuu Madrid joogo 104 bilin ku fadhiyay hal marna klaasiko maanu ciyaarin oo 6 El Clasico wuxuu ku seegayay dhaaw marka waa ninkaas ninka caawisha lagu hayo hadii 7 El Clasico ay sidoo ku dhaafto ninka hal iska raacday wax ma kaamayo meesha
mid kale waxaan impossible ahayn baa la yeeyay suurtagal ahayn in Messi iyo Ramos intay ku soo laabtaan El Clasico labada dhinac ay kala ciyaaraan waa waxaan suurtagal ahayn baa la yeeyay Leo waxa la yeeyay u soo socda leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadii wax ku dhaw halka sidoo kale Ramos la yeeyay isna maadaama ku dhibaateysan halka inaan isna ku soo laabanin kooxda kubadda cagta ee Marangiska waa war ku sheegayaan soo laabashadu inay dhib tahay sabab ku aadan in ninka sheekha kooxda iska dhinan uu dooni labada ciyaartay hadii uu fasaxo waxay doonayaan Paris Germany in labada ciyaartoy ay ciishtaan waana waxaan suurtagal ahayn baa leeyahay in klaasiga sidii hore ay ahaan doonin oo labada nin aynu soo laaban doonin waa ninka la yiraahdo Ramos iyo Messi xilli klaasiko runtii ay soo mareen rag waaweyn klaasik Zidane iyo klaasik Pep Guardiola lacal hadii ay iska hor imaan lahayn badin lahaa yaani ragii Barcelona uu watay Guardiola iyo ragii Zidane uu watay waa sawirka waxa ka muuqanaya ee uu watay Zidane yaa badin lahaa ileen klaasik waqti dheer bay soo martay oo waa waqti baa la soo qaatay marka meeshaanu waa kuwii sidaan u watay Pepe iyo Kroos iyo Ramos iyo Navas iyo Benzema iyo Ronaldo iyo Modric iyo Waka Carva iyo Casemiro iyo Warwaka Marcelo iyo Bale halka waa Valdes iyo Samuel Eto'o iyo Rafael Marquez iyo Kaskal waa BK waar kaas miyaanu hayn Keita kaas waa Henry kawa Biol kawa Iniesta kawa Xavi Oralves warwa Messi dadka uba baahan xataa magacooda in meesha lagu soo qoro niman odayaal ma isugu jira ardad maxay soo gudbay klaasiko lacal hadii la rabada dhacs qaban lahayn ragu sidaan watay ragii guardiil u watay badi laha waayahay intaa iyo klaasiko yaa been kubay heedo wararka doona hadii caawa Barcelona 101 iyo hadii ay Barcelona inuu soo dhawaadaan 100ka gool ee klaasiko wararka hadaan ku darana waxa kamida ninki Ronaldo ah ayaan taan wa baasha saaranba ninki dhamay odaga ah ayaan taan waxa leeyahay keed lagu hanjaba ka war ya maynad waxay leedahay haddaa si fiican u ciyaari weyso keed baa lagu gelinaa maalinta falqayaash ya daa haddana waxa leeyahay waxaaba jirta dibeed weyn dood weyn baa ka tagay Portugal oo la leeyahay warbaahinta halkaas ay leedahay war Portugal wuxuu fiican yahay Ronaldo oo waxaaba ciyaar ay wadankiisu isu diyaarinayaan inuu soo baxaan koobka adduunka xilli isu diyaarinayaan ina u soo gudbaan playoff-ka ayaa waxa leeyahay Ronaldo ba ka hadal galiyo iyo ciyaarta semi-finalka iyo finalka ba waxa leeyahay hadii ay Portugal semi-finalka soo dhaafaan finalka Italy bay la ciyaari doonaan hadii semi-finalka soo dhaafaan Turkiga soo dhaafaan ayaa waxa leeyahay sidoo san jirkan waa inuu Fernando Santos ninkan uu ka hadal galiyaa ba leeyahay maxay leeyahay waxay soo jeedinayaan in Portugal ay fiican tahay la'aanta Cristiano Ronaldo walaa Ronaldo waa ninkii Portugal soo saaray habeenkii Sweden haddana wuxuu doonayaa sanadkan inuu soo saaro habeen kasta uu ku mutaystay in la siiyo xidignada dunidu imigan wuxuu doonayaa inuu soo saaro haduu Turki soo dhaafo wuxuu rabaa Turki khamiista ay la ciyaarayaan kulanka khamiista ayaa shaqo gelin la waxa leeyahay waa ninkan ayaa la ciyaarsiin baa leeyahay kan waa waayiri sidoo kale hadii soo gudbaan Italy bay la ciyaari doonaan asagana haduu soo baxo oo ciyaar final bay noqon doonto sanadkan mucjisa taala ama Italy World Cup soo aadi doona ama waxa soo aadi doona Portugal waayahay laakiin miyey jirtaa in Portugal ay fiican tahay la'aanta Cristiano Ronaldo Bruno waa xaqiiqe xaqiiqa hadii loo laabto Portugal man laga badin ciyaar Ronaldo ka maqan yahay tan iyo September 2014 macnaha waxa uu leeyahay Portugal gool darma ku dhacday xulkooda hadda hadaan u ciyaar Ronaldo tan iyo 2014 la ismaay Ronaldo inuu nin weeyahay laakiin xaqiiqda meeshan taal waxay cadeynaysaa ay ku leedahay la'aanta Ronaldo marna xulka Portugal lama garaacin tan iyo 2014 waliba saxaafadda Portugal waxay aad ula caajabeen guushii weyneed ee ay National League kaga gaareen September 2020kii xulka Portugal iyadoo Ronaldo ay wadan oo ay ku dhufteen 4 gool iyo gool habeenkii oo wadaray weynay dhigeen xulkii uu watay Fernando Santos waxaana ay leeyihiin journalistayaasha Portugiiska waa bandhigii ugu fiicnaa muddo 8 sano ay mataqana Santos kooxdiisu sameeyso ogowna habeenka waxa wacdaray Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Diego Jota iyo Joao Felix. Marka iyadoo Portugal marka ciyaar weyn u wajahayo marka Khamiista Turkiga hadii jug la siiyo uu iska baxayo haduu soo gudbin Italy la ciyaarayo ayaaba dood waxa ka tagan Ronaldo miyaara iyo miyaara yimiya. Marka waa kaayo Portugal marka waxay isleeyeen war mar qabdad baa leedahay la'aanta isagoo ha yeeshee tobabaraha warkaas waa diiday. Hay waa loo yiri Fernando Santos waa ninka dadku yiri Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu la miciyay gool oo gool oo gool weeyaan buu ku leeyahay inkastoo Ronaldo mar ninka marka qaar xataa uu ku Ronaldo tababaradiisa kula dagaal inuu wakiil ka hor koobka Euroga macallinkiiba ag istaagayo macallinkiiba gees ka maray isagii meesha ka tababaray Ronaldo waxa ku dhacay macallinka uu ninka ku dhacay ya wuxuu sabay uu garan waayay hayeesha tababar Ronaldo uu aaminsan yahay waxaanu meesha ka saar wararka sheegaya in Ronaldo ka gelin doona ciyaarta isbuucan wuxuu leeyahay ma maleeynayo in koox adduunkan ku nool ama man maleeynayo koox adduunkan jirta ee si fiican u ciyaari karta iyagoo aan wadan ciyaartoogood ugu fiican dunida yaani Ronaldo la'aan waxba nimani uu leeyahay wuxuu u muuqanaysaa inuu tababar u leeyahay Ronaldo waan ku soo bilaabayaa ciyaar Turkiga haddaan soo baxnaa Italy waxa ka horgeynaya aniga
ciyaarad meesh ku haysin ana ma iwaaris Ronaldo markaa iska fariisinayo ma jirtu leeyahay ma jirtu leeyahay xul fiicnaan aya laanta Ronaldo macna ku haysta Ronaldo ka iska gali karta ayaan bajirin buu leeyahay marka odogii laakiin dayantaan wala shakiin waxa toosha lagu haya ana halka wuxuu yiri Ronaldo meesh su'aal ayaan rumicna 15 sano bilow ku soo raaxaysteene ha iska fariistaan gurudan ku nastaan rumicna daadooda markaa soo dilaba sir jir markaan ahaa oryaalka shiinaha iska aad rumicna yurub dhawa ka baxay koox yurub oo weyn ma wuxuu ciyaarin buu shiinaha meelahaas iska aad rumicna sida shan jeer ciyaaro ku fariistay daadan jirana waliina waxay raal u reenay shaqulayaan buu leeyahay xilli ma taxaran Ronaldo wali loogu baaqayo in Man United kaptanka iyo ay ka dhigan intagni maxaa waxa la isii United ay guulo u gaarto oo ay xataa u soo baxaan afar sare jamligu waxa la weynad Ronaldo kaptan ka dhigtaan taas weydan faa'iido sabab leeyahay oo aad ka qaada bal ninkaanu yaani fiigsan ba ee wajiga wuxuu haysto ee Harry Maguire fikraha waxa qaba Mikel Richards uu leeyahay intagni maxaa la weyn Maguire laga nasiya kaptanimada Ronaldo loo dhiibay si uu guuleysiyo kooxda waxa leeyahay wiilka waa ku yara culayska ka badbaad leeyahay kaptanku ma qaadi karee odaga loo dhiibay si xagaaga United ka dhiman uu guuleysan helada warku sheegay Ronaldo ama inuu Europa League aado ama yaanu aadin xagaaga dambeynadu si joogaya ba leeyahay runtii runtii Ronaldo ma baxay ba leeyahay tobar xiga iimaan doona raaf lagu bedeli doona ayuu kalsoon yahay ba leeyahay kooxdu inuu hagaaji doona mid kale Arnaud Zdalim jidda waa kaay kala tuuraya Leno wuu saabiray wuxuu leeyahay war wad u qalantaa ya maalinta wadna waa ciima madib u leeyahay midkaan jarmalka ah barada ka dhacday sidii keed loo geliyay ayaan taan bakeed uu isaga jiray waxa sidoo ninkan golahay u yimaaday Ramsdale isaga golahay koowaad kooxda noqday kanu wax ma tarab uu noqday jarmalkan uu keed baa iska geliyay laakiin laanta dadkan Ramsdale ee uu dhaawacnaa leeno ayaa shalay la safay waana ka wajisa qabsaday ee shabqi silashtay golahayaash way midoweyn ciyaarta markay dhamaatay Ramsdale waa soo galay wuxuu yiri war ciimaamadaad oo lama haysa karayo waa kar Arsenal bare waa dadka dhiga ku cilayaano yaan wuxuu yiri war waxaan maxay yeesiday in horyaal ay qaadamay u dibal dhagay uu rumicna yaan madaxa xanuunay halka maal uu dhubay nafsidka uu yiri micnaha oo uu ciyaaray kooxda Wolves oo wuxuu waxaan maxay tahay Arsenal nagu dibal dhagayaane warar Arsenal dadka ka yaraay idinka madax mucaaradka madaxa ka galinay almiina ka yaraaya jambigo idin hayo idin jignay waa yahay xilli uu arkayo Ian Wright in Arsenal ka soo baxayaan niman hoggaamiyana waxay ka dhex muuqdul way Arsenal imanka shan hoggaamin ka soo baxay inkastoo falqayaashii Arsenal caadiyan oo ay ku tilmaamayaan wiilal bila kartiya wuxuu leeyahay Ian Wright Benbaas shaqteen mujeeda uu Arsenal rag waxa ka soo baxay karti leh oo hoggaamiyaal u muuqanaya kooxda sida had maarta shalay wiilka la yiraahdo Tierney oo kaptanka uu xirnaa yaa ciyaarta kulmay isagoo kaptanka xirnaa wuxuu leeyahay waxa jooga dad hoggaamiyaal u muuqda Ben White oo kale Gabriel oo kale Tierney oo kale Odegaard oo kale Thomas Partey oo kale Arsenal wuxuu yiri Abu Arsenal Shormaan wuxuu yiri ku simuysiin rag wada isbiir oo dhigoodu badan yahay ayaa meesha ka soo baxay leeyahay kooxda u dagaalaya xilli Arsenal warka ku weyn u yahay in kutiye ay qaadanayaan kana door kana dul qaadayaan kooxda amaahda ugu joogay Aston Villa ninkan ayaa la tubsaday markuu baashi tagay wareeray Aston Villa waa ma ku yimaaday durbana waa kaayo ciyaaray si fiican u ciyaaraya waxaan Arsenal sheegayaa inaynan Aston Villa awoodi karin in ninka kanu dhaqaalaha mushaarad uu rabo inay bixiyaan marka Arsenal waxay warku sheegeen wargeys sport wuxuu soo warinayaa in Arsenal ready u tahay ninkan inay ka dulqaado kuwa ka waxaana ninkan sida ugu soo laabtay kooxda kubad yani Ingiriiska ugu soo laabtay iminka uu ciyaaray kooxdan jeerad uu wado 10 ciyaarood buu durba u ciyaaray isagoo 4 gool u dhaliyay 3 gool uu caawiyay markuu xalay Arsenal baa doonaysa inay qaadato ninka kan Philippe Coutinho xilli looga digay Real Madrid inay waayso ciyaartooga Haaland madama Real Madrid ay qaadanaysa Haaland dadka qaar waxay leeyeen Haaland iyo Mbappe isku qaadataan macquul ma hanbaal leeyeenna oo yani Haaland qudhis marba leeyahay inuu Mbappe ka garab ciyaaro Haaland wuxuu raayay inuu ka ciyaari karo meel isagu uu Ronaldo ka yahay Messi ka yahay yani isagu waweyn ka yahay cidna ninka ugu waweyn ka meeshu ka yahay inuu doonayo inuu aado marka hadduu Haaland Mbappe ka ciyaaro iyo Benzema asagu blockade uu noqonayo wiil ka runtii laakiin Madrid marka waxay u badan tahay inuu iska dhaafi doonto hayeeshe Guti ugu digaya Jose Mario Guti Real Madrid laabkeedii hore wuxuu leeyahay hadii Real Madrid ayan hadda la siixin Haaland wuri hadaysan Haaland hadda la siixan wuligood lama siixan doonaan laakiin Real Madrid waxay isku haleynayaan in Mbappe isleeyin waxay leeyin ninka Ronaldo qabsado ninkan weynaan isleeyino ninkaas dheer ma aha bay isleeyin marka laakiin ugu waxay leeyin ninkan yaan waxtayda ka baxsan xilliga la sheegay inay qaadanayaan oo 25 milyan ku qaadanayaan ninka lacagaha ku fadhiya ee Real Sevilla ee Yassini Banu ninka la yiraahdo bay doonayaan baa leeyahay ninkan oo runtii u dhashay waddanka Morocco ayuuna u arkaa bedelka ciyaarta uu David Hay salaatii jirkan ayaa sanadkan ah mid ka mid ah goolhayaasha ugu fiican ee liiga isagoo xataa kula tartamaya abaalmarinta goolhaya ugu fiican ee liiga ninka jiraa Thibaut Courtois habeenka waxa war ku soo wariinayaan in Man United ay diyaar u tahay in ninkan Old Trafford keento 25 milyan baa lagu qiimeynaya iyadoo ninka Atletico Madrid uu soo ciyaari jiray ee Master David Hay inkastoo jiclaan lahayn halkan si joogo United
18 bilood uu dhimanayaa baa la heshiiskiisa waxaana la filayaa maynood inay bedelkiisa ninkan ka dhigan doonaan baa la leeyahay oo waqtigii David uu soo gabagoobi doono. Midda kalena AC Milan goolhayaheeda Maignan ayaa runtii ku eedeeyay taageerayaasha Cagliari inay caayeen isaga iyo ninka lagu magacaabo Vicario Timori. ciyaartii xal waa tiil mar laysa qabsaday laysgalay waa tiil Milan ay badisay oo Cagliari garaacday hoggaankii Serie A-na ay saddex dhibcood ku qabteen. 8 ciyaar ay dhimanayaan Serie A haddii Milan ku guuleysato inay qaadi doonto gabi ahaanba koobka ka haya Serie A oo ugu dambeysay 2011-kii laakiin dagaal baa ka dhacay ciyaarta markana baad xalay iyadoo Maignan uu ku eedeeyay jabhaynta inay isagana caayeen Vicario Timori ay caayeen laakiin waxaa warkaas diiday oo beeninayay kabtanka kooxda kubadda cagta maxaradayay Cagliari Joao Pedro kaas waxa tiray inuu dadkan looga wacay wuxuu leeyahay anigu ma maqlin buu leeyahay aniga Cagliari inta sanan joogle weligay maan arkin buurina iyo dad faquuqaya u gafaya tirana weli waxa ka socda leey faquuqa iyo waa kaati xalay dagaalku weynuu ka dhacayo naw waa ciyaarihii baan asxaabtay inta ugu weynaynaa wixii soo kordha ciyaaraha barnaamijyada baad ku maqli doontaan haddaba la marayo yaa xasuuso maxaa kaa muuqana meeqa meesha kaaga muuqanaya waa maarso 20 ku xasuuso ciyaartooga u ciyaara kooxda Brighton Solomon Benjamin March Soli March simbali sidaad ugu dhigi kartaa markay xisaabta shaqaleedku ay 20 ka marayso yaa Shacbaan wuxuu maraya 10 isteed maalmood ayuu galayaayo waqtay maxay yahay waxaan aad u rajaynaynaa inuu Ilaahay Ramadaanka na gaarsiiyo moogtay maalmaha ceenkan oo kale taariikh shaqaleedka ma fiirine taariikhda Islaamka waa la fiiriyaa waa ka ay talaafka isaarta ayaantan Shacbaan imisu maraya waa saaxiibyaal nabadgelyo.